assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa filin amerikan australian ah oo lagu magacaabo 222 filimkan waxa uu ku bilaabanayaa nin dhex socda saldhigga weyn ee new york isagoo baastoolad gacanta ku haysta dadkii ka ag dhowaa ayaa qoriga ku baraarugaya oo bilaabaya inay ka cararaan meesha waxa uu sii socday nin kale oo aad mooday inuu gabadh ilaalinayo labada ninba waxay isku fiiqeen qoryo markii ciidankii booliisku istaajiyeen nimankii kaamaradda meeshu waxay qabanaysaa saacad meesha ku taallay oo sheegaysa 2:22 intaas kadib waxay maqlaynaa xabad laakiin waxa ay ahayd riyo waxaana riyadan ku riyoonayay ninkan oo lagu magacaabo daylin daylin markii uu ka kacay riyadii waxa uu degdeg u aaday tv-ga oo uu aad u dhegaysan jiray wararka wararka tv-ga ka socda waxay sheegayaan xidig la odhan jiray hamlin oo baabaay 30 sano ka hor kaasi oo iftiinkiisu soo gaadhaya dhulka 30 sano kadib kaasi oo qarxi doona saameynna ku yeelan doona dhulka iyo dadka degan markaas kadib daylin waxa uu soo fuulay baskii si uu aado shaqadiisii waxaana uu kaga degayaa meeshii tareenka laga raacayay halkaasi oo uu ka soo raacay tareen daylin waxa uu ahaa taraafik cirka ah waxa uu ahaa mid aad u caqli badan markii uu shaqadii ka soo baxay waxa uu aaday kalaab ay joogaan asxaabtiisa ay wada shaqeeyaan waxaana uu helay tigir lagu galaya xaflad kaasi oo hadiyad ay asxaabtiisu uga dhigeen xilliga dhalashadiisa oo soo dhow awgeed maalintii xigtay isagoo shaqadiisa ku guda jira waxa uu hortiisa ku arkayaa xidigo waxaana kusoo laalaabanaya riyadiisii waxa uu isku dayayaa inuu la xiriiro diyaaradaha balse uma suurtagelayso waxa uu eegayaa saacadda waxayna ku taagan tahay 222 isagoo ku dhegeysan saacadda waxa uu yeedhayay saaxiibadiisii shaqada waxa uuna ka warhelayaa in laba diyaaradood ay isku dhacayaan isaga oo deg deg ula xiriiraya duuliyayaashii waxayna ku kala badbaadayaan labadii diyaaradood taa ka wax la-eg dhacdadan awgeed daylin waxaa shaqadii laga joojiyey 4 isbuuc kadib markii shaqadii laga joojiyey waxa uu aaday xafladii tigirkeeda uu haystay markii uu meeshii tago waxay meeshii isku baranayaan gabadh lagu magacaabo saara waxayna isku raacayaan meel maqaaxi ah daylin waxa uu saara u sheegay in aabihii uu ahaa nin baylood ah isaguna uu tababaro ku saabsan bayloodnimada qaato balse marnaba aanu noqonayn sidii aabihii isagoo u sheegay inuu ka cabsado duulista hawada dhinaca kale saara waxay u sheegaysaa inay ka shaqayso artiska iyo sawirada waxa uu u sheegayaa in shaqada laga baaciyey shilkii uu sababi gaadhay awgeed balse arrinta lama filaanka ayaa ah in diyaaradaha isku dhici gaadhay mid ka mid ah ay saarnayd saara daylin ayaa raaligelin ka siiyey wixii dhacay saarana waxay uga mahadcelisay in uu badbaadiyey nolosheeda waqti fiican ayay wada qaateen si fiican ayay isku fahmeen waxaadna moodaa in muddo badan ay siqaaneen maalintii xigtay daylin waxa uu soo aaday meeshii tareenka laga raacayay inta uu jidka sii socday waxaa maskaxdiisa isku soo sawiraya nin qaylinaya oo dalbanaya caawimaad iyo muraayad la jebinayo markii uu soo gaadhay xarunta tareenka waxa uu meesha ku arkayaa nin akhrinaya joornaal iyo lamaane hab isa siinaya carruur yaryar oo iskuul u socota oo mid ka mida uu wax tuurayo iyo haweenay uur leh oo saacadda hoosteeda taagan waxa uu arkayaa saacaddu in ay taagan tahay 2:22 intaas kadib waxa uu ka dhaqaaqayaa meeshii si uu ula kulmo saara saara markii ay iselaan waxa uu ka codsanayaa in ay casho isku raacaan waxayna sii mareen meel biibiito ah si ay jalaato uga sii qaataan waqti fiican ayay wada qaateen ugu dambeyntiina waxay isu raaceen gurigiisii waxa uu weydiinayaa xilliga ay dhalatay waxayna u sheegaysaa inay dhalatay 18 Abriil 1986 waxaa la yaab noqonaysaa in ay isku xilli dhasheen labadooduna ay sodon jirsanayaan 7 kadib intaas kadib daylin waxa uu si lama filaan ah u maqlayaa shil baabuur saacaddu markay ahayd 9:15 waxaana uu sheegayaa saara in ay tahay maalintii saddexaad oo isku xigta oo ay dhacdo isla dhacdadan oo kale saarana waxba kama soo qaadayso wayna iskaga soo tegaysaa daylinka bacdi wuxuu raacayaa tagsi si uu u aado xaruntii dhexe ee tareemada inta uu tagsiga saarnaa waxaa isu sawiraya dhacdadii maalintii hore oo kale qof qaylinaya nin le waxaan u baahanay caawimaad iyo muraayad la jebinayo daylin oo aada u qaylinaya ayaa darawalkii ka codsaday inuu joojiyo gaadhiga darawalkii oo xanaaqsan ayaa si kadisa u joojiyey gaadhigii waxayna galeen shil kadib markii gaadhi kale dhinaca ku dhuftay inkastoo daylin oo dhaawacmay haddana waxa uu usii dhaqaaqay meeshii uu u socday markii uu yimid xaruntii waxa uu arkay in xaaladdu isla sidii maalintii tahay nin joornaal akhrinaya lamaane habisa siinaya carruur saf ku jirta oo kii ugu dambeeyey wax tuurayo iyo gabadh uur leh oo saacadda agteeda taagan saacadduna ay tahay 2:22 markii uu la kulmay saara waxa uu u sheegay inuu arkay dhacdooyinkan isku midka ah oo laakiin dad kala duwan ay samaynayaan balse saara kama ay rumaysan waxa uu u sheegay waxayna ka caawisay inuu iska nadiifiyo dhaawicii ka soo gaadhay shilka
intaas kadib Riley waxa uu soo aaday gurigiisa waxaana uu bilaabay inuu qoro dhammaan dhacdooyinkii maalintaas laga soo bilaabo 19:17 subaxnimo waxa uu qoray cayayaan yar oo baqtiyo oo buug ku dhex jiray dibic biyo ah oo cirka ka soo dhacday iyo diyaarad duulaysa korkiisa maanta xigtay Riley waxa uu aaday dusha sare ee dhismaha uu degan yahay si uu u eego bal in qaabku uu soo noqnoqdo waxa uu sugayay dibicdii biyaha ee shalay oo kale balse cirku waa cad yahay oo wax daruur ah ma laha si kastaba ha ahaatee 19:17 mar kale dhibic ayaa kusoo dhacday buuggiisii isagoo yaaban ayuu xiray buuggii xasuus qorka ku qornaa markii furayna waxaa bogi ku yaala cayayaankii dhintay kadibna diyaaraddii baa duulaysa korkiisa markaas kadib Eileen waxa uu aaday meel lagu iibiyo sawirada si uu uga dhex raadiyo Saara uguna sheego dhacdada balse markii uu meeshii tagay waxa uu ku arkay in meesha ay ka jirto bandhig kaasi oo uu qabanayay Saara saaxiibkeedii hore ee Jonas bandhigan oo ku saabsanaa dhacdada xarunta tareenka Eileen waxa uu arkay in dhacdada meesha lagaga hadlayaa ay tahay dhacdadii uu la soo kulmay maalmihii hore ee ahayd nin wargeys akhrinaya lamaane habis siinaya caruur saf ku jirta oo midkii ugu dambeeyey wax tuurayo iyo gabadh uur leh oo saacadda agteeda taagan Eileen waxa uu u qaatay in Jonas uu ugaarsanayo maadaama uu Eileen keliya ka warqabo dhacdooyinkan waxa uu weerar ku qaaday Jonas halkaas oo ay ka dhalatay dagaal gacan kadal ah waxaana uu weydiiyey waxa uu u daba socdo balse dadkii goobta joogay ayaa ka codsaday inuu sii daayo iyagoo u sheegay in Jonas uu yahay mulkiilaha goobtan meeshiina uu iskaga soo tegay Saara waxay ka raaligelisay Jonas waxayna u sheegtay xiriirka kala dhexeeya Eileen maalin kadib Eileen waxa uu soo diray Saara warqad raaligelina isagoo ka dalbanaya inay cafiso markaas kadib waxa uu helay buuqsho badan oo gurigiisa lagu qariyay waxa uu ogaaday in nin lagu magacaabo Jack Redmond uu warqadahan u qoray gabadh lagu magacaabo markii uu baaray Redmond qofka uu yahay waxa uu ogaaday in uu ku noolaa gurigiisa 30 sano ka hor sanadkii 1987 waxa uu sidoo kale ka helay maqaal internet kaasi oo ka hadlaya dilkii ka dhacay 30 sano ka hor saldhigga dhexe Jack Redmond waa gacan ku dhiglihii xaaskiisa Faylin iyo askari Blaze ah ku dilay gudaha saldhigga dhexe Faylin uur ayay u lahayd waqtiga la dilayo saacaduna waxay ahayd 22:22 Jack waxa uu dilay Faylin iyo ninka booliska ahinaasa dirtii maadaama Faylin iyo ninka booliska uu ka dhexeeyay xiriir Eileen waxa kale oo uu ogaaday in asaga iyo Sara ay dhasheen maalintii Jack iyo Faylin ay dhinteen wuxuu ogaaday in isaga iyo Sara ay bedeleen noloshii Jack iyo Faylin waxa uu waraaqadihii ka helay ciwaankii Faylin waxaana uu booqday gurigeedii Eileen markii uu gurigii tagay waxa uu la kulmay Faylin walaasheed waxayna u sheegtay in aragtida ah in Jack uu u dilay Faylin hinaase ay u maleynayso inay tahay mid beena sababtoo ah Faylin aad ayay u jeclay Jack sidoo kalena ninka booliska ahina aad ayuu jeclaa Faylin intaas kadib Eileen meesha uu isaga soo tagay markii gurigiisa yimaadeena waxa uu xiriir ka dhaxaysiiyey xidigii 30 sano ka hor burburay ee uu TV-ga ka daawaday in uu soo laabanayo waxa uu arkay inay yihiin 3 xidigood waxa uu u qaatay in 3 xidigood ay yihiin Jack iyo Faylin iyo Nuux oo ahaa ninkii booliska ahaa soo laabashaduna in ay tahay Eileen Sara iyo Jonas waxa uu aaminay in haddii ay soo laabtaan ay macquul tahay in qadarkoodina soo laabto sidii hore u dhacdayna ay dhacdo hatana waxa uu fariin u diray Saara waxaana uu sheegay wixii uu arkay isagoo ka codsaday in uu la kulmo Saara waxa ay joogtay xaruntii sawirada ee Jonas waxayna Jonas u sheegtay wixii uu arkay Eileen Jonas wuxuu iska fogeeyay arrintii waana uu ka meermeeray in uu la kulmo Eileen maalintii xigtay Saara ayaa booqatay gurigii Eileen waxayna aragtay isagoo aad u murugaysan markii ay weydiisay waxa ku dhacayna waxa uu sheegay in beri ay tahay dhalashadooda ayna macquul tahay in uu dilo Saara sidii Jack uu u dilay Faylin waxa uu ka dalbaday inay ka tagto meesha dib dambana aysan u kulmin maadaama dani ugu jirto sidaas Saarana meeshii way iskaga tagtay markii Saara ka tagtay waxa uu xakameyn waayay naftiisii waxaanu bilaabay inuu jijibiyo dhala meesha ku taalay isagoo isku dayay inuu iska tuuro dhismihii balse go'aankiisii ayaa isbedelay oo meeshii iskama u tuurin dhanka kale Saara waxay la kulantay Jonas waxayna u sheegtay wixii dhacay Jonasna waxa uu u soo bandhigay inay dalxiis subaxaan si maskaxdeedu u degto ugana saarto Eileen maanta xigtay waxa uu arkay Eileen dibicdii irka ka soo dhacaysay cayayaankii diyaaraddii duulaysay waxa uu eeg wixii dhacay maalintii Jack uu dilay Eileen waxaana uu xaqiiqsaday in Saara ay khatar ku sugan tahay waxaana uu isku dayay in uu waco balse way ka qaban weyday waxa uu si degdeg ah u soo aaday xafiiskii Jonas markii uu meeshii yimidna
waxa uu arkay gidaarada ama derbiga xafiiska oo ay ka wada buuxaan sawiradii Sara. Aad ayuu u naxay, waxaana uu ogaaday in Jonas uu aad u jecel yahay Sara. Isla meeshiina waxa uu ka helay sanduuq. Sanduuqana waxa ku jirtay baastoolad laakiin faaruq ahayd oo aan wax xabad ah ku jirin. Markii uu intaas ogaaday, Leydin waxa uu u soo orday dhinacii saldhigga dhexe ee tareenka si uu uga raadiyo Sara iyo Jonas. Dhinaca kale, Sara iyo Jonas waxa ay tageen meeshii laga goosanayay tigidhka, waxaana loo sheegay in ay saacad kadib sugaan. Sara waxay sheegtay in aysan ka tegi karin Daylin sababtoo ah aad ayay u jeceshahay, ayay ku dhahday Jonas. Jonas aad ayuu u xanaaqay, waxaana uu weydiiyey Sara in ay isaga jeceshahay, balse Sara waxay u sheegtay in aysan jeclayn Jonas. Isla xilligaasi waxaa goobtii soo gaadhay Daylin. Jonas markuu arkay Daylin, waxa uu u maleeyey in Sara ay u yeedhay isaga oo u cadhooday, waxaana uu la soo baxay baastoolad. Sara markii ay aragtay meesha waxa ka socda, waxay xaqiijisatay in wixii Daylin uu sheegayay ay dhici rabaan, waxayna aragtay waxyaalihii uu saldhigga dhexe ku arki jiray: nin akhrinaya joornaal, lamaane habisa siinaya, caruur midka u dambeeyay wax tuurayo, iyo haweenaydii uur kale oo iyada ah oo saacad agteeda taagan. Jonas waxa uu baastooladii ku qabtay Daylin, Daylinna waxa uu isku dayey inuu meeshii ka cararo. Markii uu bilaabay inuu cararo, wuxuu isku dayey in uu soo toogto Jonas, balse inta aanu xabad dirin waxaa xagga dambe ka soo toogtay nin ka tirsan booliska. Markaas saacad waxay ahayd 2:21, dhacdadii 30 sano ka horna waxay ahayd 2:22. Ugu dambeyntii Daylin iyo Sara way badbaadeen, Jonasna meeshii ayuu ku dhintay. Halkaa waxaa ka caddaatay in booliisku ay ka dambeeyeen dilkii 30 sano ka hor. Sababta aad bilowgii filimka waad ugu aragtay xidigana ay tahay arrin ay booliisku ka dambeeyeen si ay u ilaaliyaan sumcaddooda. Ugu dambeyntii Daylin waxaa ka tegay cabsidii uu ka qabay in uu baylood noqdo, waxaana uu noqday baylood. Saarana waxa ay dhashay ilmo yar, waxaana halkaasi ku soo dhammaaday filinkii. Ugu dambeyntii waad ku mahadsan tahay inaad soo gaadhay halkan. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar si ay kuu soo gaadhaan mar waliba muuqaalada aan halkan soo gelino. Haddaad ka heshay muuqaalka inaad like saarto si dad kale oo xiiseynaya filimkan oo kale ay u daawadaan. Mahadsanid dhammaan.